sharciga dalka u yaala iyo keedii ilaahay noo dhigay ma kala tagalaa mas-uul kasta waxa waajib ku ah inuu ilaaliyo. saacadaha haray oo filaya inay saacad iyo hadeen labaatan minit ay 12 ka habeennimo ka hadheen waxa maanta runtii ayaan daraa xukuumadda wasiiradii ugu culculuswaa oo u sharaxan baa rabarku inaanay ilaba iyo hadda is-casilaadoodii aawa haynin xilligina uu ka dhacay kuwii ay ahayd inay sharciga ilaaliyaan doonayana weliba inay u soo tartamaan baaqabanka waa kuwa lagula haysaa bal laakiin maantu ahaa saacadda iyo 20 ayaa u hadhay xukuumadda kulmiyeed oo dhammaanteed looga bartay xukuumadda ku tumashada sharciga looga bartay muddooyinkii u dambeeyey. waxa aan leenahay kuwaasoo kale in la ilaawo boqol sharciyii dejin kii iminka lagu gelayay baarlamaanka ayay sidaasi ugu tubanayaan saacadda iyo barka ahayd hadduu maxamed axweynuu ka aqbalo intaasaa u dhiban inaanay sakan gaarsiinay baabuhoday waxa leeyahay xukuumaddu waxay ku ballan qaadtaa had iyo jeeraale inay sharciga ilaalinayso. xeerfadka maaha waxaan leenahay lama soo sharrixi karo cid kasta oo mas-uula oo aan maanta walaaqeedii is-casilaada iyo aqbalinta aan qorin hadday tahay golatigaan ay u sharaxayiin iyo hadday tahay golaha baarlamaankaba. taasna waxaan ku eedaynaynaa anagu musharixiintayadii wixii shaqaale dowladeed ah way wada keeneen waanaanu ka wada haynaa gobollada dhammaantood laakiin xukuumaddii kulmiye ama xusbiga kulmiye waa ku tubashadii sharciga ee ugu dambaysay taasaana u maraga kala waantooba baanu leenahay.